gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Daa'uud Axmed Faarax oo maanta warfiyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda shuban biyoodka ee ka taagan Burco iyadoo maalintii shalay ahayd ee maamulka gobolka Tugdheer ku dhawaaqeen inay dib u dhigeen imtixaanaadkii dugsiyada oo ay fasaxeen dhammaanba ardaydii waxaanu gudoomiyuhu ka warbixiyay xilliga la geli doono imtixaanaadka shahaadiga waxaana hadaladiisii ka mid ahaa horta marka ugu horreysa ilaahay waxaan ka rajaynaynaa shuban biyoodka inuu ilaahay inaga dulqaado oo inaga jabiyo sidoo abaarta bay inooga jabiyey waxaan dadka bukaan waxaan u rajaynaynaa inuu ilaahay caafimaad sareecan oo degdega siiyo inta kalena ilaahay ka ilaaliyo markaan taa kasoo tago dee horta waaye afka saxaafaduna iyada adee naga dhegadheer baa laga yaabaaya horta imtixaanka laga hadlaya haddii imtixaan laga hadlay horta go-aanka waxaa kulli qaadan doonta baan filaya wasaaradda waxbarashada arintaa inta badan ku ka jawaabi doonto oo dee sheegi doonto siduu nidaamku noqonayo waayo dowladdu kolkay go-aan arrimo noocaas yimaadaan wasaaradahoo dhan way wada shaqeeyaan markaan horta wax badanoo faahfaahin runtii kama hayo laakiin haddaan imtixaan marka la dhahaa kolkan ka hadlo imtixaanaadkii kale mise annaga shahaadigoo kale kaasi kolley ma khusaysa iminka waayo waqtiga imtixaanka shahaadigii waa bisha toddobaad kowdeeda markaa ma dhowa isaga waqtigiisa loo mudeeyey ayuu ku socon doonaa kan kalena kolley wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyo qaranku iyagaa isla eegi doona haddii imtixaanka la qaadi karo iyo haddaan la qaadi karin kolle waxaan fili doonaa inay wasaaraddu baaq iyo wax ka soo saari doonto laakiin ma ogi runtii iminka go-aankaas anigu weli ma hayo geesta kale Daa'uud Axmed Faarax ayaa ka hadlay qof baraha bulshada ku xidhiidha ku isticmaala magiciisa iyo sidoo kale sawirkiisa waxaanu bulshada u soo jeediyey inaanu qofkaasi magiciisa ku isticmaala aanu isaga ahayn haba yaraata aanun isticmaalin dhammaanba aaladaha ay bulshada ku kulanto waa kan Daa'uud Axmed Faarax arrintaasi qaada dhigaya habeen dhoweytaan arkayay Daa'uud Axmed Faarax sawir runtii qurux badanoo maalin mooye xafiiska meela fadhiya garab maayo aan dadka sawir aan kuba farco sawir fiican meesha ninku soo dhigay wuu leeyahay waa Daa'uud waana anigii runtii sawirku anuuna iska kay dhigay horta taa waxaan u sheegayaa reer Soomaaliland iyo cid kasta oo garanayso macaamilo aan lahaynba gudaha iyo dibadba horta anigu ma isticmaalo adeegga sidiisaba adeegga Facebook-ga ma isticmaalo waana iga mamnuuc sababtoo ah hawseeda kalaama ka badin laanahay wax adeegyadaas ah waxaan isticmaalaa waa email emailkana aniga kan taroosha facebookana waxaan u arkaa un anigu wax ma taqaana qof hawsu ama runtii firaaqa abaade inta badan isticmaali kara oo waqti u hayaan waqtiba uma hayo runta markaan idin sheegana ninkaa waxaan kula talin lahaa qofka ciduu doonaba ha noqde horta dee waxa weye bil rabadaana waa lagu jiraa bisha rabadaana waxa fiican khayr un in lagu hadlo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam falyaqul khayran aw liyasmut marka inaad been abuur samaysa bisha rabadaan buhtaan iftiraa inaad samaysid ood qof ku been abuuratid aanad ahayn waxyaalo badan baa inaga mamnuuca qofku inuu sheegto qabiilowna ahayn waa inaga mamnuuc magac uuna lahayna inuu sheegto waa inaga mamnuuc hanti uuna lahayna inuu ku takrifalaa waa inaga mamnuuc marka waxa weeye waa ininkaa waxaan kula qofka waxaan kula talin lahaa adeerday Daa'uud Axmed Faarax anigaa la yidhaahay laygu wanqalay aniguna Facebook ah malihi adigana ku garan maayo haddaba adiguna waxaad ka faa'iidaysaa anigu ma garanayo cabdullaahi maxamed faarax cabdullaahi raashid telefishinka caalamiga ee kalsan magaalada hargeysa